kulankan ay golaha baarlamaanka galmudug maanta ku yeesheen magaalada dhuusamareeb ay soo xadireen 204 xildhibaan ayaa codka kalsoonida loogu qaaday mooshin dhawaan ay ka gudbiyeen tiro xildhibaan ah madaxweyne ku xigeenka galmudug maxamed haashi abdi waxaana kulankan si wada jir ah u shir gudoomiyay gudoomiye ku xigeenka koowaad xareed cali xareed iyo ku xigeenkiisa maxamed axmed maalin qaybtii hore ee kulanka ayaa mudanayaasha qaar laga dhageystay doodooda ku saabsan qodobada ku qoran mooshinkan ee lagu soo eedeeyay madaxweyne ku xigeenka galmudug maxamed haashi abdi waxaana qayb ka ahayd dhammaystirka dooda mooshinkan oo muddo 3 xisha socotay dabcan ajendaha maanta laga doodayo waxa weeye oo horan loo soo falanqeeyay mooshinkii laga keenay madaxweyne ku xigeenka galmudug mudane maxamed haashi abdi carabay doodiisa haday dastuuri ahayd horaan looga soo dooday mooshinkii dabcan waa lagu soo saleeyey aniga hadda ima muuqanayso macnaha waxaan uga laabto waayo ragga odayaasha ah ee halkaas uu kaaya daray baarlamaankii ku mideeyey heshiiskii ilaa iyo bilow ilaa dhammaad soo dharaan dhirinayay kabacdina waxaan ay ku dhaqmay maaragta wax cudurdaar oon anugu hayaay ma jiraan ballantii u tiilay oo ahayd in maaragtay uu ku matalo maamul wanaagsan inuu ku matalo dastuurka ballanta ay ugu qoran oo ku heshiyeen inuu ku hoggaamiyo bacdalmaa uu gebay haddana xilliga lagu jiro uu cadaado ka wado iska horkeen iyo jahwareer waxaan u soo istaagay inaan caddeeyo in laga qaado xilka dooda kadib ayaa gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka xareed cali xareed waxa uu xildhibaanada weydiiyey in cod gacantaag ah ay u qaadaan mooshinkan isagoo ku dhawaaqay intaa kadib natiijada fadhiyey 142 waxaa diiday hal qof waxaa ka aamusay hal qof waxaa codeeyey 104 qof ayaa ka qaaday xilka sidaas ayuuna ku waayay madaxweyne ku xigeenka xareed galmudug sida sharciga ah insha allahu tacaala waxaan doonaynaa in waqtiga isaga kolley waa 3 gudahood in lagu soo doorto madaxweyne ku-xigeen waana qabanaynaa insha allahu tacaala guddigiisa doorashada waxaan rajaynaynaa in maaragtay isagana aan haddii alla yidhaahdo maaragtay aan guddigaas doorashada u qabanno hawshaasna oo guddiga doonaa ugu dambeyn xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada gudoomiyaha baarlamaanka oo horey loo saaray ayaa mudanayaasha baarlamaanka warbixin ka siiyey halka ay marayso hawshooda iyo xilliga la amba qaadi doono qabashada doorashada kadib markii tartanka uu furmay waxaa u tanaasulay xildhibaan shaacir sheegu maxamed waxaan halkaas guddiga gudoomiyihiisa ku guuleystay xildhibaan sayid maxamed xaashi oo noqday gudoomiyaha guddiga doorashada gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug waxaa kaloo tartan galay gudoomiye ku-xigeenka waxaana u tartamay 2 xildhibaan xildhibaan caasho maxamuud warsame iyo canab maxamed cusuble marka la gudagalay qaabka doorashada oo ahayd codayn qarsoodi ah ayaa caasho maxamuud warsame waxay u tanaasushay xildhibaan canab maxamed cusuble oo saas ugu guuleysatay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug idiin soo gudbi doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo jadwalka doorashada oo siday u kala horeeyaan maalmaha ay noqon doonto jadwalka waxaa ka mid noqon doona maalmaha araji qabashada musharaxiinta isku sharaxaya xilka gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug shirgudoonka baarlamaanka ee haatan ayaa shaaciyey in muddo 3 cisha ah lagu qaban doono doorashada madaxweyne ku-xigeenka galmudug maadaama xildhibaanadu maanta ay kalsoonida kala laabteen madaxweyne ku-xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi sida uu qabo dastuurka galmudug cabdullaahi warsamo rooble somali news tv dhuusamareeb